Banka dhexe ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta bilaabay nidaam cusub oo lagu diiwaan gelinayo sariiflayaasha. Nidaamkan oo aqoonsiyo loogu sameynayo sariiflayaasha ayaa banku ku sheegay in lagu hubinayo tirada rasmiga ah ee sariiflayaasha si ay ugu hoggaansamaan nidaamka banka dhexe. Agaasimaha banka dhexe ee Somaliland ayaa BBC-da u sheegay in diiwaangelintan ay qayb ka tahay hannaan uu banku doonayo inuu kula tacaalo sare u kaca qiimaha sarifka. Laysankan ma siinayno sariiflayaasha. Waanu dib weegid ku sameynay laysan rasmi ah oo aan cidna foodgareyn karaynin oo aanu doonayno inuu ahaado nin kasta oo sariifla ay hortiisa ku dhegsanaado oo sawirkiisa leh oo sidaas uu soo baxaya kuwii kale lagu leeyahay inaanu dabagal ku sameyno nin walba loo tegi doono oo markaanu ka doonayno inay kala noqdaan dadku dad ee sharciya kale leh oo ninkii sariifla ahaa ee laysanka aanu siinay iyo ninkii kale aanu la kala ogaado.